taala wa barakaatu halkan waa duca media sidaad nagu barateen aad nagu ogeedeen ama nagu ka siiseen waxaan ahayn dad u taagan in bulshada soomaali weyn ay wax baraan inta karaantooda ay awoodaan alxamdulilah waa fiicanahay waa fiyoobahay waxaana ugu talagalay inaan kusoo noqdo qaabkii waxduubistii iyo jadwalkii weliba maanta waxaa idinku bishaarinahaa macalin cusubaa noo keenay aan rabaa haddii kadib inaan kala shaqeeyo aad la xiriiri doontaan waxaan u samaynaynaa aan usoo badinayna macalimiinta in aan jaanis ku helno iyo waqti ay ugu filan ay dadka aan ku barno oo aan rabno inaan meesha hadda joogno higsigeena oo ka sii weynaado maanta meeshaa taagana waa goobtii aan dadku wax ku bari jirnay maalin kastana wax ku sameyn jirnay hadda saad ka warqabtina mootana noo diyaarsan aan rabnaa inaan wax ku barno dadka jimco kastana waxaan diyaarunaa inaan wax barno saad ka warqabtiin dadka hal shaqo keliya ma laha dhowr shaqaa leenahay tan waa hobigeena waa jecelnahay inaan kusoo tijaadin waa jecelnahay ajlideeda waxaa firaaqa badanaa aan helnaa maalinta jumcaha insha allah sidii hore aan hajirna casharada waan bilaabaynaa waana wadi doonaa horna kugu sheegi jirna maanta kuga sheegaynaa insha allah qof kastoo customerkeena oo macaamisheena ama waalaheena waxaan jecelnahay inay nagala soo qayb galaan aynu yimaadaan wixii jumcadaa ka dambeyna diyaaraan inahay heeganaan inahay waxaan u taagannahay ama horaa u sheegay waxaan soo dhaweeyihiin maanta macalin cismaan oo marti noogu ah oo aan rabno oo jurnaalka nala wado macaamiisheena ama walaalaheen soomaali weyn oo wax nala baro diyaarna u yahay juhdina uu soo geliyay beriga in uu jurnaal ka soo muuqdo oona rabo inuu la hadlo dhallinyarada oo diyaarku inay wax barato oo asigana sidoo kale diyaar ugu noqday inuu maanta la hadlo macalin soo dhawow maanta waxaan rajaynaa hal iyo labo waxaad naga dhihi kartid dhalinyaradii aad rajaynaysa inaan diyaarino casharadii oo aan rabno marka wixii warbixine nasiyo talay waxaa noo haysa maashaabadan fursad waa u reeb kasoo baxaan aan la dhaho maanta meesha wax kasoo baxa duca media maana maasha allah macalin waa ujeedaa qaabkaad noo soo dhaweysay akhyaaray waa ujeediin macalin cismaan insha allah wuxuu maanta ka bal ku bilaawdo jumcahan ka bilaawdo waxaan rajeynaynaa inuu jurnaalkeena soo galo oo caadi nala shaqeeyo insha allah gawaarida mootadaane waxaan rajeynaa inaan wax idinku barno diyaar ina noo tahay soona dhawaada mid kale mooto bajaaj maana arinta waxa waaye wax walba gaari soconaya waa inaad baratid waa muhiim gaariga cilibkiisana mar walba inaad la socotid waa muhiim wax walba gaari birkisasa hal gaari darawal keliisa waa ilma kula talinaya waayo ardayay waxa waaye idinkaa kor isku qaadi kartay waxa waaye barashada macalin keligiis maa nogol joogi doono duca media lambaradiisa iyo ciwaankiisa iyo goobta lagala xiriiraa insha allah waa janaalka hoose ugu soo qari doonaa doonaa insha allah maanta waxaa meesha ku nimid inaan soo dhawaa macalinkeena cusub aana u sheegno in aan soo caafimaadnay aan diyaar u nahay dhallinyaradii asxaabta inaan wax barno insha allah haddii kadibna waxayna fagsiga ahaan doonaan qofka diyaarsan inaan wax ku barno janaalkan ku bari doono gacmo furnaa nagu soo dhawaa saa ujeediin wadadan dheer waa wadada aan rabno inaan dhalinyarada wax ku barno iskooskeeda ama wadadeedu meeshaasay tagtaa dhanka kalene insha allah waa halkaas insha allah meeshaana wax ku bari doonaa sababta inta u doorannana waa ognahay inay fog tahay ee meel dheer tahay laakiin waxay naga saacideysaa gawaaridan way ku yaryihiin dadka shacabkuna way ku yaryihiin qofkii waxa la baraa xataa ma ka caajisaayo sababtoo in maantana la fiiriyo oo la dhaho waxa la baro waa fiiriye fiiriye damiyo wax ma ka saayo iyo baabuurtoo ka cabsa lahaa iyo waxyaabahaas badan ay ka saacideysaa in oo
meeshaan firaaqan oo ahaato in dib bad ahaato soo jeedin xagga laba xabaa ka soo socoto dhankan kalena hal xabaa ka soo socoto oo ah in oo wax weyn inooga saacidayso in meeshii waddadii baabuurta ay ku yar yihiin saa u jeedid marka waa kaa insha allah saa rajaynaynana waxaan rajaynaa inaan hadda kadib mootada naftirkeeda dadka wax ku barno aanan soo diyaarinay aan rabnaa inaan wax ku barno keliya jumco bisaa firaaqa leenahay maalmaha kale waa rutiin nin walbo shaqo iyo dana khaasa ka dhacdo marka saas ula socda insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh halkaasaan kusoo ekaynaa videoga maanta aan soo diyaarinay waxaan rajaynayaa in aadna fahanteen laagta iyo sheerka commenty intaba idinkaa idin daynay oo waan igawada sugaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh kulanti wanaagsan oo wacan.